kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada warkayga caawa ugu dar karana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil margelle ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan oo ah kii 14aad ee sanadkan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta xustay xuska maalinta caalamiga qaxootiga qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad daawadayaal aad kula socon doontaan warkeega caawa. sida aan qodobka ugu hore idinku soo sheegnay, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada toddobaadkan oo ah kii 14aad ee sanadkani. fadhiga golaha wasiirada waxaa uu isku raacay 4 mashruuc xeer, 7 mashruuc dhigay oo intuba fadhiga uu meel mariyey. warmurjeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf. khadar cabdilaahi ayay noo soo eegay hadaladiisi. fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka ugu horeyn waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiiska caalamiga ee ku lug leh la dagaalanka addoonsiga ee ka ganacsiga bini aadmiga iyo ku shaqaalaysigii ooga intaba. sharcigan oo la meel mariyey sanadku markuu ahaa 1930 ayaa waxaa jamhuuriyadda jabuuti ay qalinka ku duugtay sanadku markuu ahaa 1987. hase yeeshee waxaa la ogaaday in sharcigan uu sidii ugu habboonayd uu xakameyn xadgudubyada loo geysto xuquuqda bini aadmiga oo dunidan kusoo kordhaya. brotokoolkan cusub ayaa waxa ay buuxinaysaa guduluulaha xeerkii hore iyada oo dhammaystiraysa xuquuqda ay leeyihiin dadka la dulmo ama lagu tarkifalo xuquuqahooga iyo inay heli karaan sharci taageera oo tayo wanaagsan oo ay beegsan karaan si ay u soo dhiciyaan xuquuqdooda iyo magdhowgooga intaba. idil ahaan sharcigan cusub ee jamhuuriyadda jabuuti ee fadhiga golaha wasiirada uu meel mariyey ayaa waxa uu ogolaanayaa in awood dheeriya uu siiyo dadka xuquuqdooda meel lagaga dhaco, islakolkaana waxa uu adkeynayaa xuquuqdooda. meelmarinta xeerkan ayaa ka turjumaysa rabitaanka xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti ee kordhinta dadaalka daryeelka iyo dhowrista xuquuqda aadamaha. fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku lug leh ansixinta heshiiska shaqada badaha. heshiiskan xeer ayaa ka mid a qawaaniinta hay-adda caalamiga ee badaha, waxaana loogu talagalay horumarinta shaqaalaha maraakiibta ka howlgala iyo badmaaxayaasha ka kala goosha badaha waaweyn. heshiiskan ayaa waxa uu dhammaystirayaa xeerkii hore ee ku lug lahaa dhowrista xuquuqda shaqaalaha maraakiibta ka howlgala iyo ilaalinta nadaafadda xeebaha. fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan meelmarinta heshiiska carbeed ee nambarkiisu yahay 8 ee ku lug leh xorriyadda iyo xuquuqda sandikooyinka. iyada oo qayb ka ah jamhuuriyadda jabuuti ama xubin ka ah ururka OIT ayaa waxa ay qalinka ku duugtay heshiiskan 10 December 2012, waxaana axdigan uu hore u dhigayaa xorriyadda sandikooyinka iyo ururada shaqaalaha ee dalka. axdigan ayaa sidoo kale waxa uu si toosa ugu beegmayaa xeerka shaqada ee dalka ee 1977. fadhiga golaha wasiirada waxa uu magacaabay guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Tajora Xasan Xuseen Cumar oo fadhigu u magacaabay la taliya farsamo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay mashruuc dhagalay oo wax ka bedelaysa dhagalayda tirsigeedu yahay 2072/2015 oo ku lug leh maamulka maaraynta duulimaadka rayidka ee dalka. dhagalaydan ayaa suuraynaysaa dhismaha agaasim ku-xigeen oo loogu talagalay in uu xoojiyo howlaha maaraynta dayuuradaha iyo gaadiidka rayidka ee dalka. maamulka duulimaadka rayidka ayaa ah hay-ad qaranka u qaabilsan maaraynta howlaha duulimaadka rayidka iyo adkeynta nabadgelyadooda intaba. dhagalaydan ayaa xoojinaysa hannaanka horumarinta howlaha duulimaadka rayidka ee dalka iyo maaraynta habboon ee dayuuradaha hawadeenna adeegsada. fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu magacaabay Safiya Cabdalla Bullo iyo Xuseen Idris Samriye la taliyayaal farsamo inay u noqdaan wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Cabdalla Ismaaciil Cabaas la taliya farsamo wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka, Dileyte Sultaan Maxamed agaasimaha gaadiidka, Cali Axmed Yuusuf la taliyaha farsamo ee wasiirka gaadiidka, Cusmaan Roble Girri agaasimaha tirakoobka qorsheynta iyo arrimaha xerasha ee wasaaradda gaadiidka, waxaana uu bedelay Marwo Faaduma Cawaale Cusmaan oo loo doortay maayarka magaalada, Xuseen Cabdi Raage kormeeraha guud ee xafiiska baaritaanada iyo faaqidaadda ee wasaaradda qalabaynta iyo gaadiidka, Abaayazid Ibraahim Mahamake waxaa loo magacaabay la taliye farsamo wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta. fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay mashruuc dhagalay oo ku lug leh dhismaha ama yegleelidda guddiga heerka wasiir ee ka shaqeynaya dhismaha magaalaynta iyo guryaha. barnaamijkan ayaa waxaa looga gol leeyahay horumarinta guryaha magaalada iyo kahortagga guryaha looxa ama waafaqsanayn sharciyada u yaalla xagga
برنامج كان ايه وحلوغو تلقلين ايه كفايدان دمان ددوينها كنو العاسمة دقارهان حافظها ايه كنو ليهين قيسسك ايه هين تلدوها سيسو وفتي بلارن ايه قصو عدو قد جفرنت ايه اونو قا حسبقا RPP ايه هرموك كي هاي قدوميا حسبقا RPP احنا رئيس الوزارة ها جمهورية ده مدينة عبد القادر كامل محمد ايه قاري قبلك على سبيح وقشا دانيه وحاي قيب كانت هاي مناسبة ده ديق بحين تدار عيدة لو قلت لك اي عرورتا اقومها ايه قوة هينتودو هو سيسو وحنا مناسبة ده سي افرود رد اللو قبل قابيه مسؤولين تي قاري قبلك سي على سبيح وافتقاسي وحاكم دها وزيركا ورفافنتا قابل سن بصاهي ونسقرشنتا عبد يوسف سوقي وزيركا شقاد يدبوها بين تمامك حسن ديلي سمرية او كلن لي شيء مسؤولين تا منوغا حسبك RPP قبلك على سبيح منوغا حسبك RPP ايا يساقو سيدة عادة باه بشا ابراكيسان الربادان او جداق لار اهكدون سيا عرورتا اقومها يكوا اكسو جدا قويسسكا هين تودو هوسيسو وفتiga كسعودي ايه اونوغا حزبiga RPP او هرموتكا كي هاي قدوميها حزبiga سي ايو مسؤولينتو واحا اي كوادا هالين قضبقا جاركي اشالي بيها اسكوحوري يا جبوتي ايو ايتوبيا اللي سوغر سي قبلكا على سبيع كاسيو مدحوينها الجمهورية دا قدوميي مناسبة دي اشالي كاقبسونتي قبلكا على سبيع ايه لغو qodobka looga jiray biyaha si isku xirayay cala sabeex iyo isku xiray jabuuti iyo ethiopia na dhaxay wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo wasgaarsiinta mudane cabdi yuusuf suuge iyo wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulka mudane xasan idris samri oo halkaas ka hadlay ayaa waxay sheegeen in deeqdan iyo dharka ah loogu talagalay qoysaska saboolka iyo kuwa hayntoodu ay hooseyso waxaan jiraa le vice president du parti oo maanta maxay ahay delegaasiyonka hor socda isagana waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladaadii waxaa kaloo si gaar ah u bogaadinayaa komiteega annexada gobolka oo dhan waayo ma caawa xaggan bay wada joogaan waa habeenkoogii waxaan leenahay hawsha waad wadiin nin walba tuuladiisa iyo magaaladiisa uu ka wadaa halkaa ka sii wada waxaa tabanaysiinna waad noo soo sheeganaysiin kuwii nagu garab joogayna waa nahay insha allah rabadaankana allah naga aqbalo انت ما حيل حنوسنا سنة الله عافيه انت دمتي دوانا بحضن الله ونحرسته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جوج يا بنين جوج وادنا ستين ان هذا الكلام ولا دميجي بيا الان ويجدت وهم بيا الان تاسي انا قد عسى جوج بناي لا عسى جوج بناي بيا الان تا وانكو اغلي استي وانكو ان هذه امي كان انت من كسوغاري بيها اكتهين ina nooga dooray halka ay halka biyo wax dhib yar ma aha wax dhib yar ku soo baxa ma imisa boqol oo kilomitir biyo si noo soo mareen dadaalkaana madaxweynaha leh biyuhuna way socdaan waan ka dhageynaa biyo biyo ugu macaan buu madaxweynuhu noo dooray halkuu nooga dooray waad ogtiin biyahana biyo kheyr qaba weeyaan waa biyo tayala weeyaan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP ahna ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba xisbiga uu garab joogo caruurta agoomaha iyo kuwa saboolka inta waxaan yiri عسى جوج هرتا على سبيح بيها سيدا الله دوني رير عسى جوج وقرنا يان أنا جانا وان قرنا يا إمساقور بان سكون نمدني على سبيح إمساقور بان هذلني إمساقور بان سكون نقول نقولني بيها عيل كما سعود عيل كي هر مس مسعون كي كله وجوك سدي بيه وان سفيني تانا وأحباي كينو ويدي إمساقور بان كسر نقول نقولني oo ma boqol qof
بقول جور بنكون نقد على سبيح هني وحن كضوني مال كستان كضوني ما أنت الحمد لله واكن به وي مادين شقدنا والمدمان شقدي مدمان وحاجرا ريزرفوار وينو ماشي اللي قد سيا او كون متركيب قاضية شقدي واسعوتا صدح بلود دبديدنا كوران كيبا لكينيا سيد عالم كنتي سكاله جمهوري دجبوتي ايا مانتا حستي مالينتا عالمي جاي قحوتيغو هالبغل او دورتي هالج جيرو قحوتيغا او هالا تاجر هالسيو ايضا دو هرمود كيي وزير كريمها قدها ايا هيدا قرامة ميدو بي قابلسان قحوتيغا ايو نارس ايا وحا هردل كا كمبينسكي كو قبتين مناسبت لغو حصي مالينتا عالمي جاي قحوتيغا جمهوري دجبوتي واح قبتا لغو كلمو وحنا لسكو ايدا سدو ايا وحي تان اي وقتي قبن مديدا اي قادتي سود ويسا مر والي بادات كا قحوتيغا وحارا qaxootigu ugu horeeya ay ka yimaadeen Soomaaliya iyo Itoobiya waxana dadkaasi ay ka soo firxadeen dagaalada iyo waliba abaaraha waxana qaxootigi ugu dambeeyay ee soo gaaray jamhuuriyadda Djibouti ay ahaayeen qaxootiga reer Yemen oo ka soo cararay dagaalada ka dilaacay dalkooda waxana maanta la dejiyay oo ay degan yihiin gobolka Ubux gaar ahaan xerada Markazi kasoo koob wakiilada qaxootiga degan jamhuuriyadda Djibouti munaasabadaasi uu gudoomiyay wasiir kariimaha gudaha mudane Xasan Umar Maxamed ayaa waxa ka soo qayb galay dhamaan waaxyaha shee horo marka ee taageerada jamhuuriyadda Djibouti si loo maareeyo su'aasha ku wajahan qaxootiga degan Cali Cadde hol iyo xerada Markazi ee ku taala gobolka Ubux munaasabadaasi waxa sidoo kale u joogay xogeyaha fulinta honors Hussein Hassan Dharar iyo wakiilka hay'adda ICR ee Djibouti Abdullahi Bari waxa kale u joogay danjiraha Japan ee Djibouti u fadhiyay Tatsuo Arai munaasabadaasi ayaa waxa isugu yimid qaxootiga ka socda xeryaha kala duwan waxana halkaasi ay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo majaajilo ku xog waramaya xaaladooda nololeed waxaana ay mahad gaar u celiyeen jamhuuriyadda Djibouti sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay u soo dhaweeyeen wax kasta haddaan u sameyno dhulkeena waxba uma tarayso dhulkiisa inuu ku soo noqdo doonaya maanta bishii Ramadaan baan nahayo ilaahay baan baranayna inaa dhulkooga oo dhan ammaan oo iyagu ku soo noqdaan dhulkooga oo iyagoo fiican insha allah biidnaha alkariim danjiraha dalka Japan iyo kamidooda Yurub oo munaasabadaasi ugu qodobada ka jeediyay waxa ay aamaneen soo dhaweynta iyo martigelinta jamhuuriyadda Djibouti u fidisay dadka ka soo fadhiday dagaalada ka taagan dalkooda waxana hadaladooda kamid sada c'est un grand plaisir pour moi d'assister à la célébration farxad gaar oo sharaf iyo hawntahay ayay intahay runtii in aan maanta idin kala qayb qaato xuska maalinta caalamiga ee qaxootiga ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan ka hambalyeeyo xukuumadda iyo shicibka reer Djibouti sida wanaagsan ee ay u heelan yihiin sawriyeynta iyo magansiinta qaxootiga oo ay u tahay caado Djibouti in ay si wanaagsan u soo dhaweeyso dadka magangeliye doonka ah waxay ila tahay in ay tahay arrin muhiim ah oo Djibouti ay ku horumartay waxaan jeclahay in aan hambalyeeyo oo kale deeqbixiyayaasha taageeraha nanka hore oo marinta qaxootiga environ 60 million de personnes ku dhawaad 60 milyan oo qof ayaa adduunka qaxooti ah ama barakacay maareynta iyo hawluhooga kala duwan ayaa tiro badan u baahan jawaab loo dhanyahay oo beesha caalamkuna looga baahan yahay in sida ugu haboon ay wax uga qabato jamhuuriyadda Djibouti oo looga bartay soo dhaweynta dadka dhibanayaasha magangeliye doonka ah ayaa waxay adduunka oo dhan kaga amaanan tahay soo dhaweynta iyo martigelinta wanaagsan ee ay u fidiso qaxootiga sidoo kale munaasabadaasi waxa iyaguna qodobada ka jeeday danjiraha Mareykanka oo fadhiya Djibouti iyo wakiilka hay'adda Mareykanka HCR oo labaduba carabka ku adkeeyay in maalintani ay qiimo weyn u leedahay qaxootiga waxaana hadalada kamid ah Il me choix l'insigne honneur aujourd'hui au nom de Farhad Gara ayay ii tahay in aniga oo ku hadlaya magaca komisheerka guud ee hay'adda qaramada midoobay qaxootiga aan idin ku soo dhaweeyay xuska maalinta caalamiga ah ee qaxootiga oo halbeeg loo qaatay uu yahay in lala jiro qaxootiga oo taageero la siiyo aniga oo ka faa'iideysanay fursadan waxaan jeclahay in aan halkan ka qiro in qaramada midoobay jamhuuriyadda Djibouti oo madaxda Djibouti uu ogtahay soo dhaweynta wanaagsan ee qaxootiga iyo martigelinta magangeliye doonka iyo sida wanaagsan
أي أول دقمان قحطيك انتبه تاسي وقرمة ذي ذوبي مركز لكوهم بليين سو حكومة دا يشعب وينها ريجبوتي تاقارة دا حقر لعاند أي أوهيان ديبانا ياشا سوى بيك سانيا أمبا مغانجلية كرادين يجمورية تجبوتي وحا سيقارة أنوغم هاد علنية وزير كاريمها قودها وسيقارة وطاقيرة هولها تابا قرين تقوحوتيك يدوريز تحقوق دودا وحان جعلا يحال كان سيدوك لأينا نما هاد عليو إن المركز الأم هاد عليو ديغ بحياشة تاقيرة لان تقارمة ميدوبي قوحوتيك سيدي لو كالمين لها قوحوتيك كسو بركعية دل كوغي هويو الربوبيك دي جيبوتي أكيي سور سون تاريتوار جمهوريه جيبوتي مرنبا كما اي دالين سو دوينت قحوتيغا او موجيساي تاغيرو اي استاغيرسي موقدا او لوغو تالغلي قحوتيغا تيردا بدن اي كو سو قلقليا جيبوتي حكومه مريكنكو وهاي جيبوتي كو تاغيريسا مر وليبا تدالكا اي اوغو جيرتو هورومارينتا حالادها قحوتيغا اي دالكا او كو سوغان waxaan ognahay culayska shicibka iyo xukuumadda Djibouti wajahan iyo qalbiga furan ee ku soo dhawayaan qaxootiga waxaan dawladda Mareykanka Djibouti ku taageertay dadaalka oo ay maalgelisay barnaamijkii 2012-2016 ee taabagalinta qaxootiga wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Umar Maxamed oo geystiisa khudbad ka jeediyay munaasabadaasi ayaa waxa uu ka warramay taageerada jamhuuriyadda Djibouti ay u fiiso qaxootiga waxaan dhahay جمهورية جيبوتي سيدا ودمادا كليا عالم كو وحاي حوصي سامانتا مالين تعالمي غاي قوحوتيغا مانتو واح لباطن كبيش جوان حوصك مالين تعالمي غاي قوحوتيغا حال بيغ لاقاتمي داستان غارو ولي دلكي نا اي دادكي نبا او مر واليبا كشتر فنسو دوين تهابون اي دادكا مغنگر يدون كا اي سو بيك سن اي جيبوتي واستان او احمر تيگرين تقوحوتيغا جمهورية جيبوتي ايا احوادن حسيلوني اي نبا ee nabaddu astaan ay u tahay kuna taal oo gobol xasilooni daro ka jirto waxa ay hooy u noqotay dadka ka soo firxaday culadaha ee gobolka oo magan iyo qalbi furan kala kulma walaalahood jamhuuriyadda Djibouti waxay u dhigid baahayd saldhiga soo dhaweynta magan galiyo doonka iyo wadan tusaale cad u ah beesha caalamka kulka laga hadlayo soo dhaweynta iyo magan galiyada qaxootiga oo jamhuuriyadda Djibouti si cad uga dhex muuqato adduunka waayo maqaal u dhawaanta qoray wargeyska Washington Post ayaa waxa uu wariyaha qoray sheegay in Djibouti ay tahay wadan u jajaban soo dhaweynta iyo soo riyeynta qaxootiga isla kulkaana ku dadaasha dhowrista xuquuqdooda xuska maanta caalamiga ee xuquuqda waxa ay fursad inoo siinaysa in aynu ka wada tashano horumarinta xuquuqda qaxootiga iyo in aan ku sii wad joogno talaabooyinka horumarka ee aynu qaadnay jamhuuriyadda Djibouti oo xilligan xuseysa 40 sano guuleyga gubnimada waxay ku qanacsan tahay soo dhaweynta qaxootiga iyo ilaalada xuquuqdooda oo mar waliba Djibouti ka shaqeyso mudnaanta gaarkana siiso sida sanad waliba xubnaha xisbiga RPP ay ka fuliyaan unugyada RPP iyo goobaha kale ba oo caasimada iyo gobolada dalka intaba talaabooyinka samafalka wanaagsan ee bisha barakeysan Ramadaan awgeed iyo ciida ayaa shalay aftur wadaareedii qaybinta dharka ciida ee lagu talagay carruurta goomaha iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska hayntooda hooseeso ka sameeyay gobolka Carta munaasabadan oo ka qabsamtay dugsiga farsamo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka xukuumadda sida wasiirka tamarta qaabilsana khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi xildhibaanka ka jeeda gobolka Carta Jibriil Cabdullaahi Miigane iyo Umar Waabari Imelo waxa sidoo kale u joogay prefect gobolka Carta Cabdullaahi Dharaad Cuki gudoomiyaha maamul goboleedka Carta Cilmi Buux Gudcade iyo gudoomiyaha unugyada RPP Carta Umar Ahmed Farax waxa uu sii mudan in talaabadani ay ku dhigan tahay barnaamijyada ku aadan kor u qaadida tayada nolosha reer Djibouti يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام في مدل سميع الحكم العدل اللطيف بحقك أسمائك الفعيل قلوب المسلمين تنمد الله يا نغيّل
قارك ما إذا تذكي كسوق أي بقلا في تركيا هي هدرين كوي نور ما بحال هذه أي نو كانن وزير كل نوسي ذو أو كنوع سوق على حزب جا حزب جا بيبي أو كم بي أو قدومي حزب جا وصو صادري وان سوق عادي وان كم عصت مثل المينستر أقول نيت عيسي أقول نيت عيسي واني وحوي ترى أقول ما تعيسي نيكا ما تعيدا انتو كهري لها وبكي غير كيها نيكا كدري دي وحكا الكوين وحكا الكوين وغمريا deeqdaas oo ka socota xisbigeeni RBB xisbul haakim ka aha talada dalka hayay sanad kasta sidii caadada ahaydna waa ka maanta waan sidnaa naga gudoomaan leenahay marka labaad waxa aan ni sheegayna waxa weeyaan waxa nagu soo dhaw doorashooyin doorashooyin ma ka soo baxnay laba doorasho si qurux badan bay carta u soo saartay doorashooyinkii naga من بار من مامور جوالات كا يدور شوين كي ماذا حبينا هذا سئاد يئاد وقرح بدن يجوال كعرض وفوتي إما كهذا نوح نوصل دو فوت كي دبيتي هذا واحد ديال الدنيا يا سيدي أنا فوتي إن سك قرح بدن أنا فوتي إنه عويس هالكوريك لهو دوتي كحب قال كتاريخ ده قبل ما ذكر كتاسي أو حلوة إيشني والرضا هوين كحافظ ده يهبلها دائر أيها كقسمه xarunta hooyooyinka ee NFD munaasabadaasi oo xalay ee ka dhaq la laga dhaqan lagu qabtay xarunta ururka qaran ee haweenka waxa ay kulmisay tiro dhan 200 oo haween ah dhalinyaro kana socday xarumaha hore oo marka bulshada ee magaalada madaxda haweenkaasi ayaa caweyskaasi ku soo oobandhigay qayb ka mid ah taariikhda halganka dalku uu soo maray وحنا سيدو كي اي كورو غادين جران جردي كردونا اي غوبرني مدى الدالكا مناسبة داسي وحا اوچوغي وزيرادة هاوينكا يو قويسكا يو وزيرادة عرمه وزيرادة هاوينكا يو قويسكا يو حوغي دوردادكا قابلسان عرمها برشادة يو حوغي دوردادكا هويغا يو قرشينتا ديگانكا وحفلد إن كم إذا حفلدوا إن كلو قبلني نفرتن جركي على كينا وكل أن كتشرنا بشي جون بشان جونو أبشي أن قبل مدينة هانناي إن كن سجال بقول يو تدبية تدبات أن كي مركا وحويان على كا أن ما أنت هوس جونو يو قبل مدينة أن هاي سنة وفرتن سنة ضاد إما كان هاي سنة أيان عا وحويان مناسبة كم إذا مناسبة ها سويان وحويان عا وحنصوص من إن مناسبة دان وحويان هدف ونصوص من وحويان إن هو يوين كي تمر هذه وينا أوسو هالجمي وضن كا على كان كلها سبب إن يسوع ردان إن عيال كيرير سو كوريا أوبح أس ودن كان أس كعيا إن وور ربان إن دباتوين كأس مران على كاس يسوع ردان مناسبة قيمة بدن الله وتعالى قالي أبل مرين أبل من تدلين تعمل ونعكسن كسو قال آخر إسك القرآن ككريم ك أيك قمصون تي حرون تي سبورتي جوبل كابو مناسبة داسي وها من يسوع قبل غبي يقول كأدو يا كير كش جوبل كاسي بيشي جون إس دي طبعاً كي أو كسو بيجان تي سد حلواتة كبش رمضان وحنا أقول ك سو الله كعشرة حقيد حقيد تها دولة تدلين تا يعيرها أسعة تي قيمة هدلين تا سي أكو ترتمي نقرأ إسك القرآن ككريم ك أيك الله سورة عمة تبارك يا قسامي أو دمان كثير سن صدح الجزء القرآن ككريم كأوحان وجوه حفلة داسية بالمرينتا درين تاسيح وجي دوريد كدرين تي سبورتي كمدن حسن محمد كامل بريفي جوبل كأبوخ حسن دابلي أحمد ودوميا ما من جوبلات كأبوخ محمد حمد إسماعيل الطليا ملحوينا الجمهورية علي محمد داتو وكيل كوزارة وقف جاي أبوخ محمد أبارو قدوميا أورك عادو محمد مولا برهان حبناها قرصور كي دلين بدن وقصور قيب كشي مناسبة داسي قدوميا أورك عادو حلقاسي كهاللي أي أغو هرين سودون ونكسن ورجي مسؤولين تا أي مرتي شرفات كاوتو أغي حفلة دابل مرين تردلين تاكو ونكسن قرآن كا انتاسي كدبوحا ومهدنا قصو جيدي وزير كا أمو حوغي دولي دلين تا يعيارا مدن حسن محمد كامل أورون تيسيها قرعانيد أورك كتاقيري دين عوال با مانتنا قرب مالي ديد كقاتي قبان قابة حفل دان أي أوري
دنجرها سفارة جيبوتي السودان مدني أحمد علي بري أي شلي كلن هولد كلن يشي حفيز كيسا وزير كريمها دالين تي سبورتي جمهورية السودان عبد الكريم موسى لبدا مسؤول أي انتي كلن كهولد أي كو جيري إن إسلا سوق هذا عريما بدانو دانو أهلا بدا دل غارهان وحا أي كو دحا جودين سي حجين تسكاشيغا يي علاقات كلا بدا دلو سي gaar ah gaar ahaan lagu hormarinayo isdaafsiga aqoonta xirfadaha sportiga intaas ka dib labada masuul waxay si xasuus guud uga hadleen booqashadii kooxda ciyaartoyada Djibouti Telecom ee Sudan iyagoo soo dhawayn wanaagsan ka helay kooxda weyn ee Al Mareekh danjira safaarada Djibouti ee Sudan ayaa hambalyo u jeediyay wasiirka dhalinta sportiga ee Sudan si sida elbaxnimada leh ee uu yigsanayo la shaqeynta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha dalka waxa uu gudbiyay fardhin salaan uga siday wasiirka arrimaha dhalinta iyo sportiga iyadoo ay la xiriirto dib u soo nooleynta xarumaha horumarka bulsho xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa dhaqaajisay barnaamij ballaaran oo u dhaxeeya waaxyaha dawladda iyo shacabiga asa yeeshay kadib markii qiimeyn lagu sameeyay heerka akadeemiga ee mas'uuliyiinta xarumaha bulsho waxa intaasii kadib loo gudagalay kormeer guud oo lagu sameynayo teeranada qaybta saddexaad ee barnaamijkaasi waxa la bilaabay in tababar loo fidiyo agaasimayaasha iyo daadihiyaasha xarumaha hore umarka bulsho ee tababarkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka faa'iideysanayay mas'uuliyiinta sideeda mar ay halkaasi ay ka hadashay la taliyaha xogeey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Marwa Deeqa Cali waxay xustay ahamiyadda barnaamijkan kulamaan waxaan ay jiray iyadoo la xiriirto u dabaaldega xuska 40 gurada calanka prefecture-ka gobolka dakhil ayaa u gudagalay geedi socod loogu talagalay xuska 40 gurada calanka oo hormoodka yahay prefecture-ka gobolka dakhil maxamed sheekho xasan geedi socodkan xuska 40 gurada ee gobolka dakhil ayaa soo maray dhamaan tuulooyinka hoos yimaada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolkan dakhil si bulshooyinka deggan gobolkaasi loogu soo bandhigay caweys iyo tartamo loogu talagalay xuska si geediga awiskaasi ayaa ka qabsamay subprefecture-ka mulud waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay muuqaalo ka xog waramaya halgankii loo soo galay xornimada dalka waxaa sidoo kale laga tumeeyay heeso madadaalo iyo bandhigyo kala duwan oo intaba qayb ka ah xuska 40 guura awiskaasi waxaa ka tumeeyay kooxda gobolka dakhil qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay awiskaasi ayaa nuuraysan la yelanay waxaan inoogu warramayn dareenka ugu farxadeed waxaan dhigay aad baad u mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen geediga maaragtay gobonimada oo guddi wareegaya oo soo maraya regiongeena oo hormoodka yahay maxamed sheekho yaa socod yaa maaragtay hawshaaba socota sidaa daraaddeed balan noo soo maray kolka aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen walaalayaal waa daawateen filinkii ciyaalka dhalinyarta iskoolka la tusayey waxay ujeedadoodu ahayd si ay dadku u fahmaan maaragtay gobonimadeenna gumaysiga jaranjaradii soo socotay waxaa ku dhan sida u fahmi lahaayeen ayaa la doonayaa dagaalku ma dhammaado walaalayaal goortii kastiba qofku inuu maaragtay laga qayb galo dhismaha dalka difaaca dalka kolba halkay joogtaba waxa la kulli zaman laha rijaal waxa weeyaan qof kastiba kolba halkuu joogo inuu hawsha ka galo ayaa loo baahan yahay maanta waxaa aad iyo aad u mahadsantiin sidaa u soo baxdeen ee uga qayb gasheen xafladan oo soo maamulay prefecture gobolkeena maxamed sheekho aad iyo aad u mahadsan yahay mahadnaq weyn baa u dareenaa horta yaa annaka dusha la nagaga soo kaasi jiray dabadda uma bixi jirin kaadida daasada la nagaga qaadi jiray dhibaato magaalada dakhli la yiraa iyo aan joogi jirnay ragga waa la kaxayn jiray suuxii ay baa lagu diri jiray walaa ku shaqeeya walaa ku kale iminkasta waxaan leenahay caalanka iyaga boqolkiiba 80 maanta saga afartan jooga in ka sii badan ha jiraan leenahay ha jiraa sii jiraa
وفتي بلارن وسكو جرا عيار تويدا فرسامي غانا عيار تتينيز تابل كا ايا مركي اوغوري غاري دال كشينا حال كاس يو توبر مدول لو بلود اها اكو سوقا اندونان وحانا هور كا عيي قدومي كحيين كحرير كا عيار تتينيز تابل كا اسماعيل علي اسماعيل توبر كا ايا كردشي حرير كا اي اسكاشي مالكشن يو دحيا اقاسيم كا اسكاشي كا عالمي كي وزار داري مها ديبدا اي حفيز كا دقالي اي سفارة شينها او كاشان اي سحوغين تا دولة دالين تا اي سبورتيكا iyo safarada shiinaha ee Djibouti wajidada ka dambaysa tobankan ayaa ah kor u qaadida ciyaarta tennis ee tabalka oo ah ciyaarta dalkeenu ku hormaray kaasi oo dadaalka taasi kaas oo ah dadaalka gudoomiyaha xeerka ciyaartani oo ku dadaalay in lagu hormariyo ciyaarta tennis ee tabalka dalkeena waftiida reer Djibouti ayaa inta ay joogan dalka shiinaha ku sugan doona magaalada Hangzhou wareysa doon la yeelanay agaasimaha farsamada ee xeerkaasi ayaa inooga warramay ujeedada safarkani waxaan leeyahay إلا إن تكن شينها شينها ومانتا أن كعيال كتوبر إن دادودو تهي إلا لبي تومجر إلا كوي تومجر إلا سدح تومجر أي تهي وعيال كنا لباب بلو لصوبر دون توبر في عن إن أنا كنا أنه مسؤولين تي أنا يو إسماعيل إن شاء الله إلهي أنا قاسترو إن ومرك أهر سي عيال إنتا العق أن كحينو أن جين شينها وجدد عيال كالكا وجينو وحان اسكو ديارن دونا عيارها دم بإيمة دونا دونك كدعي دونا سدى أفريكا kuwa carabta kuwa kale mondialka qodobka warka caalamka aan idin ka hayno waxa weeye xabad joojin ayaa lagu saxayay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga waxaana dhaxmartay xabad joojintaasi xukuumadda bartamaha Jamhuuriyadda Afrika ee Centrafrique iyo kooxda falaagada ee dalkaasi xabad joojintaasi oo si dhaqso ah u dhaqan galeysa ayaa waxa dhabaha u xareysay in mucaaradka laga qayb gariyo geedi socodka nabadda iyo siyaasadda si ay iyaguna rabshadaha ku soo afjaraan heshiiskani waxa garwadeen ka noqday kaniisadda Katoliga qodobkaas ayaan daawadayaal ku soo afmarinaa warkayga caawa.